أولا مركو ugu horeysa waxa ma had iska le Allah subhanahu wa ta'ala oo ino suurta galiyay guud ahaanteen inaan maanta halkaan isugu nimaado waxa kale ma had iska le dhamaan in Allah iyo inta no suurta galisay inaan halkaan maanta isugu nimaado oo ugu horeeyaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa saraakiil xigeenadiisa alif leedahay dabliidiisa qiimaha badan ee halkaan inaan soo gaarno oo suurta galisay waxa sidaas oo kale aydan aan u mahadcelinaya dadka Soomaaliyeed ee u istaaga ayagana in ciidamada qaranka iyo qaranka horeba ay garab istaagaan oo runtii ee wixii laga rabo kaliya ee ka gudbay oo go'aansaday inay ciidamada garab istaagaan qorigooda qaataan kana garab dagaalamaan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ayagana madaxda qaranka oo haqiiqatanka in cadawga qawaarijta ah dhul baaxadiisu aad u weynayday oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal uu ka socday in cadawga laga soo saaro ee hormuud noogu ahaa intaa kadib meeshaan hadda aan maanta ku sugannahay waa degmada Aadiyabaal degmadan Aadiyabaal waa degmo dabcan ku taala cirifka waqooyi ee gobolka Shabeelaha dhexe ee sidoo kalena ku taala cirifka bari ee ugu dambeeya gobolka Hiiraan sidoo kalena cirifka koonfureed ee ku taala gobolka Galgaduud oo sheen taraalkii isku xirkii gobolada Hiiraan Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe ah ilaahay baa mahad iska leena maanta halkan soo gaarno waqti kooban waliba oo laga soo saaray nimankii argagixisada ahay oo halkan ka talinayay muddo 15 sano heeday ku baneystay dhiigga ummada Soomaaliyeed ku baneystay naftooda iyo maalkooda ognahayna dhibaatooyinka aadka ugu racan ee ay halkan ku hayeen runtii farxaddeena lama soo koobi karo kelimada aan afka ka dhahna kuma soo koobi karno waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha ciidamada oo sabab u ahaa guulahan la gaaray inay maanta ay halkan soo gaaraan geedkan aan soo hoos fadhiisano waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin runtii taas waa tii aan u dhaaranay waa tii aan dariiska u gashanay waa wixii aan go'aansanay inaan dhididkeenna iyo dhiiggeenna u bixino qarankeenna badbaadinno qarankeenna ilaalino sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nimanka argagixisada ah oo ay muddo dheer ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku hayeen waxaad arkaysaan halkan hadda waa degmo waa weliba degmo qadiimi haddana waxaad aragtay nolosha ka jirta iyo nooca ay u taal waxaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaami karno waa ogeyn awalna waa ogeyn dhammaan deegaanada Soomaaliyeed caynkaas way deegaan deegaanka kale ka roon uma jiro waxay go'doomiyeen ummadii waxay baabi'iyeen noloshii dadka bini'aadnimu ay lahaayeen waxay boobeen hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen wax u dhiman oo ay ku samay lahaayeen ma garanay marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanada aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joognahay xurka yihiin nimanka argagixisada lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan aad iyo aad ayay farxad gaar ah inoogu tahay runtii tanuma ahan dhammaadka hawsheenni waxaan noo harayaa wax yar wax yar ayaa noo haray wax yarkaa hoo noo harana insha allahu tacaala galabta waxaan ku dardaarmaynaa hoon ku ballamaynaa waxaas yarkaa inaan dhammaystirno hooyo iyo aabe iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed aan ka soo dul qaadnay maanta waxay dareemayaan nafis ayay dareemayaan si xurriyada ay guryahooda ku joogaan si xurriyada ay ku nool yihiin ayagoon cid ka baqayn hooyo iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay weli dul saaran yihiin aragtidii guracneed iyo ficiladii guracnay ayay weli la dul saaran yihiin naftoodii iyo maalkoodii ayay weli waxay ku hayaan caburin iyo boob dhiiggoodii ayay weli banaysanayaan sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay weli ku xidgudbayaan wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin inta ay dul saaran yihiin waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemaynaa markaan soo bilaabayna ama xanuunkii markii horeba aan u go'aansanay inaan ku biirno ciidamada qaranka dareeska gashanno si aan u xurayno dalkeena iyo dadkeena waxaan rabaa marka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qiimaha badan ee halkan fadhiisa iyo alif leedahay dableyda nagu hareereysana saaxiibadeenna oo halkan soo gaarsiiyay haddayse ayaga ahaleen in aan kaana soo gaari lahayn hooyo Soomaaliyeed weli inta ay ku jirto gacanta nimanka hurda nooma taal fadhina nooma yaallo meeshaan ilaahay idinkii iskumaha ka doono horan u socod doonaa meelaha ay jiraan aan ka raadi doonaa waa uga daba tegi doonaa waxaana xaqiijin doonaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta anankaana wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabe Soomaaliyeed nimanka argagixisada ahu cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn aad iyo aad u mahadsan tihiin adduunka wax lagu nisbay kara nimankan malaha wax lagu nisbay kara nimankan malaha waxay sheeganayaan diinta islaamka laakiin dhinaca kale nasiib darro waa cadowga diinta islaamka waa cadow loo soo diray dabargoynta diinta islaamka deegaanadan aan soo marnay waxyaabaha caanka ay ku ahaayeen ee labadan gobol waxay ahaayeen diinta tuulooyinka
iyo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iska daa duurka ayaa waxa ku aaljiray dugsiyo quraan oo geedaha ka hoos oodan meeshan ka soo bilowna ilaa meesha maanta aan marayno ilaahay idinku dhaariyo dugsi quraan meel ku yaala ma aragteen hal dugsi quraan oo meel ku yaala indhihiinu ma soo qabteen xagay aadeen dadkan xataa kuma dhigan jirin buugaag iyo warqado xataa quraanka kuma haysan dhigan jirin looxay ku dhigan jireen loox dad ahludiina oo ahlu kitaaba oo qur-aanku horta uu qasab u yahayay ahaayeen waqtigaa igu yar waa soo koobaa waxaan rabnaa kuwaan haddayna dilaanna ahlu jinnana haddaan dilnana dee jinnada yaa lagu taga waddo kaloo noo furan uma jirto waxaan xusaystaa waagii aan meel dhexe soo wadnaa ninaa hadlay wuxuu yihi nimayow shabaab qof looga dacwoodo ma leh hal qofoo looga dacwoodo ma leh haddaad dishana qof kugu qabsanaysa ma leh marka hadduu ku dhibaatay qof looga dacwoodo hadduu naba lahayn haddaan dilnana anagula qabsanayn horta inaan dilno maxaa noo diiday ma jirto waa intaas marka aad iyo aad umahadsantihiin sharaf iyo karaama leedihiin usoo aroorahee aadan yabaal argixisadii waa eerine aadaa umahadsantihiin maanta waxaan soo booqnay degmada aadan yabaal oo xaqiiqdii degmo taariikhi ah ahayd laakiin cadowgu ku habsaday in muddo ahna dhibaato badan lagu hayo tani waxay tusaale u tahay waxa ay shacabka soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada iyo shacabkoo wada jira awoodda ay leeyihiin ay u leeyihiin in ay maaragtay iska qaadaan gumaysiga diineed iyo gumaysiga bani aadan labadaba nimankan khawaarijta ah ee lala diriraayo waa niman ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisina ka been sheegay xuquuqda qofka muslimka ahna mar walba ku tumanaayay nimankaasi waa niman wax walba oo diintu xarintay ka shaqaynaayay hadday tahay hantida dadka iyo dhiigga dadka hadday tahay argagixgelinta dadka iyo hadday tahay dhiig miirashada dadka intaba taasi marka waxay ku tusaysaa in waxa aan u dirirayno oo badbaadinta diinta ah badbaadinta dalka ah badbaadinta calanka ah ay tahay shay muqadasa qof walba oo soomaaliyeed oo maanta cadowgaan waxun maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka soomaaliyeed ee gobollada soomaaliyeed maaragta caawinaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahadhaydin ka gaarto waajibaad gaar ah oo idin saarnaa ma ah laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo ayaad u soo kacdeen waxaad u soo kacdeen in hantidiina badbaadsataan waxaad u soo kacdeen in dalkiina iyo dadkiina aad badbaadsataan inta hartay waxaan aaminsanahay inaan wax weyn maaragta ka qaban karno inta yaroo hartayna inaan dhammaystiri karno ayaan aaminsanahay waxaan rabaa guud ahaan in shacabka soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan waqti yaraa u haree aan iswada dhaafinno nimankan waqti yaraa u haree aan iswada dhaafinno deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay inta harsan ayuu baxsan doonaa dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan hantidooda ay shabaab ka ceshtaan wiilashooda u yeertaan wiilasha la khalday oo soomaaliyeed oo weli argixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool waxaan leenahay ka soo taga dadkiina iyo shacabkiina soomaaliyeed maaragtaa u adeega ciidamada ka mid noqda ganacsatada ka mid noqda xoolaleyda ka mid noqda wax walba oo dadka soomaaliyeed samaynaya ka mid noqda laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina aakhirana naar ha ku aadina adduunyaha cadaab adduunya ha ku mutaysanina salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay u soo arorahee aadan yabaal argagixisadii waa eerine aadaa u mahadsantihiin.